Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sheekh Abdullah Sheekh Muhammad Roble Sak aroortii hore ayaa waxaa lagu dilay sarkoosta meel u dhow oo lagu magacaabo tabeelaha Sheekh Ibrahim. Sheekh Abdullah Sheekh Muhammad Roble wuxuu watay gaari oo nooxa ah oo isaga uu iska leeyahay saddex nin oo bustoolad ku hubaysan oo gaari moota ah wata ayaa ka daba yimaaday gaariga istaajeen ayagana gacantooda ku dilay sida la ii sheegay. Sheekh Abdullah Sheekh Muhammad Roble wuxuu ahaa nin 85 sano jir ah oo da'a ayuu ahaa. Sheekh Abdullah Sheekh Muhammad Roble weligiisana wuxuu culmadii oo diinta Islaamka fidiyay jirtay ayuu ka mid ahaa. Waana ninka maartay oo u sareeyay dariiqada Sheekh Muhammad Roble oo qaadirida ninka u sareeyay ayuu ahaa. Runtii dadka dilay waxaan u arkaynaa dad diidan diinta Ilaahay in la fidiyay. Dadka diidan baan u arkayaa runtii aad iyo aad baan ugu xumahay dilkiisii dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dariiqadii reer Sheekh Muhammad Roble dhammaantoodii waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo ayaan leenahay. Gacantii oo ka xaq darneed oo dishana Ilaahay gacanta ha soo geliyaan leenahay Ilaahay.